warbixinta saadaasha roobabka ee toddobaadka. Warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka di'i doonaan dhammaanba gobollada dalka beegan 23 ilaa 30 Maarch. Xogtan ayaa muujinaysa in roobab lagu qiyaasay 40 milimitir ilaa 50 milimitir ay ka di'i doonaan gobollada Sanaag, Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Halka gobollada Saaxil iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool la filayo inay ka di'i doonaan roobab xaddigooda lagu qiyaasay 20 milimitir ilaa 30 milimitir. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada ay ka di'i doonaan roobabkani, waxaa lagu wacyigelinayaa inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Sidoo kale ka foojignaadaan daadadka iyo dooxyada kana durkaan goobaha biyo mareennada ah. Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.